ضوضي الكسور دو هذا صحفي فيلمس وبرامج كم إذا برامج هذا كأنه كتب إنه صحفي فيلمس شانل برامج كان وحي إنه كقابة دقينا تاريخ دا جلاغ عانكا إيه كتر شان شركة دا فيلم دا سميسة إدركاسي هندية تلقو سليما إندستريز أما سود إنديان فيلم إندستريز وأنا مهيش بابو مهيش بابو وحاو لشي سقالك بشي أغسطو كسقال بقول تدباطني شانتي وحاو أقول لشي مقالة دا شناي تاميل نادو dalkaan India waxa uu fanka ku jiraa Mahesh Babu 1979kii ilaa iyo 1989kii ayuu ku soo jiray yaraantiisii ayuu filim badan ku jilay haddeenu ka soo gudubno 1989kii yaraantii filimanta uu ku jiray waxa uu si toos ah fanka ugu soo biiray sanadku markuu ahaa 1989kii ilaa haatan waa uu ku jiraa fanki intii uu ku gudub jiray waxa uu Mahesh Babu ka gaaray guulo waaweyn Mahesh Babu wuxuu caan ku yahay Telugu cinema industry oo uu filimo badan ka soo saaray. Waxaa lagu yaqaanaa Mahesh Babu inuu si gooni ah u leeyahay shirkadda filimada sameeya G Mahesh Babu Entertainment. Mahesh Babu waa wiilka ugu yar jilaagii rubcadaaga ahaa ee reer Telugu ee Krishna. Mahesh Babu waxa uu ka soo muuqday filimkiisii Needa sanadku markuu ahaa 1979kii waqtigaasi wuxuu jiray 4 sano oo qura waxa kaloo yaraantii ku jilay ilaa iyo 8 filin Mahesh Babu waxa la dhashay 4 caruur ah oo waxa dhalay jilaaga rugcadaaga ah ee Krishna iyo xaaskiisa Indira Mahesh Babu yaraantiisi waxa uu ku nool wuxuu la noolaa ayeedis hooyadii dhashay magaceedana waxaa la dhahaa Durgama iyo dhammaan qoyskaba waxa ay wada deganaayeen magaalada Chennai ee bariga dalkaasi Hindiya yaraantiisii aad waxa uu jeclaa inuu ciyaaro kubadda cricketka waxa uuna badanaa waqtiyadiisa firaaqada ku qaadan jiray VGB Golden Beach ee magaalada Chennai inta badan Krishna waa Mahesh Babu aabihiisa waxa uu isna markuu fasax leeyahay oo ka soo baxo fasaxa sameynta filimada laftiisa ku caawin jiray asaga iyo caruurtiisa oo uu ka mid ah Mahesh Babu VGB Universal Kingdom Beach ee isla magaaladaasi Chennai haddaanu sii gudagulna taariikhda aktarka caanka ee Mahesh Babu waxa uu wax ku bartay STC Bedias Angola Indian Higher Secondary School ee magaalada Chennai waxa uu iskoolkiisi ku qaatay shahaadada xagga cilmiga barashada ganacsiga waxa intaasi u sii dheer in Mahesh Babu uu ahaa nin yaraantii ku fiicnaa xagga waxbarashada oo uu ahaa ardayda ugu sarreysa wuxuu shahaadada bachelor-ka ka qaatay ganacsiga college-ka loo yaqaano Loyola ee magaalada Chennai markuu qalin jabiyay waxa uu la shaqo bilaabay film sameeyihii weynaa ee Satyanath si uu tababar ugu helo xagga jilinka waxa uuna ka qayb qaatay filimaan badan oo Telugu cinema aha dibka ugu weyn ee ka qabsaday la shaqeynta sameynta shirkadda filimada sameysa ee Teluguga waxay ahayd isaga oo aanan garanaynin qaabka loo akhriyo luqadda Teluguga iyo qoraal iyo akhrintoona waxayna ku qaadatay ilaa muddo 6 bilood ah inuu barto qoraalka Teluguga Mahesh Babu wuxuu filimkiisii koowaad ee actor buuxa uu ka yahay sameeyay sanadkii 1999kii waxa uu filimkaasi ahaa Raj Kumarudu waxa uu ku guuleystay abaalmarinta State Nand Awards Mahesh Babu waxa uu ku xujiyay filimkiisii daraamaha ahaa ee Murari sanadku markuu ahaa 2001-dii 2003-dii waxa uu ku xujiyay filimkiisii Okada intaas kadib waxa uu helay aqoonsi guud waxa uuna ka mid noqday jilayaasha ugu jilinka fiican ee Telugu cinema waxa uu ka mid ahaa filimadiisii ugu miisaanka cuslaa sanadihii 2005-tii filimkiisii Atadu 2006-tii filimkiisii Bukiri 2010-kii filimkiisii Dokodu Businessman 2012-kii Satan Vikotla Sirmala Jeta
oo uu sameeyay 2013kii inoo ka diina 2014kii iyo sira maanta duu ee uu sameeyay sanadka 2015kii. Meesh baabu filimadiisa waxa ay ka dhigeen inuu ka mid noqdo jilayaasha ugu dakhliga badan ee ka tirsan Telugu Cinema. Markay saxaafaddu Telugu Cinema ay ka hadlayso Meesh Baabu, waxay ugu yeertaa jilaaga ugu qurxoon uguna hoggaanka fiican xagga jilinka Telugu Cinema iyo boqorkii ama sultaankii Telugu Cinema. Meesh Baabu haddaan filimadiisii kusoo yara laabano kuwoodii ugu qiimaha badnaa oo keenay lacagihii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa filimkiisii koowaad ee uu dhigay sanadkii 1999kii Meesh Baabu. Filimkaasi Raaj Kumar Tu waxaa la watay atiliishada caanka ee British Unity. Dadka aada ayay u wada ammaaneen qaab jilinkiisana waxaa la yiri wuxuu ahaa mid aada u sarreeya, waxayna ugu magac dareen magaca Sultaan. Sanadkii xiga waxa uu sameeyey filimkiisii Yura Raju iyo filimkiisii kale ee Vamsi, waxayna ahaayeen kuwa aanan guuleysan. Waxa uu ku xujiyey filimkiisii Murari, waxa uu ahaa filim guuleystay, waxa uu ku helay abaalmarin. Meesh Baabu wuxuu ku xujiyey oo kaadiin, waxaana la waday atriishada Bhumika Jawla, waxauna filimkaasi ahaa filimkii ugu dakhliga badnaa sanadkii 2003kii. Waxa uu ku qaatay Best Telugu Actor. Meesh Baabu waxa uu sameeyey filimkiisii Nijaam, waxaana la waday rafsata ma ahayn mid guuleystay filimkaasi oo khasaare ayuu kala kulmay. Meesh Baabu waxa uu ku xujiyey filimkiisii Nani oo ay la waday Amisha Patel. Amisha Patel waxa uu ahaa filin iska dhexdhexaada. Meesh Baabu waxa Arjun ayaa u sameeyey filinkaasna waxa uu ahaa Asada, waxaana la waday atiriishada Tri Krishnan. Meesh Baabu inkastoo filimada Asakadi, filinkiisa Asakadi ka horreeyey uu ku khasaaray Asakadi, waxa uu keenay guulihii ugu weynaa, waxa uu noqday filimkii ugu dakhliga badnaa. Meesh Baabu sanadkii 2006 waxa uu la yimid filimkiisii uu lahaa directorka weyn ee reer Telugu ee Buuri Jagannaath, waxa uuna filimkaasi ahaa filimkii Bukuri. Filimkii Bukuri waxa uu noqday filimka ugu lacagta badan ee abid lagu sameeyo Telugu Cinema, waxaana looga yeeray abaalmarintii toddobaad ee IFA Awards oo lagu qabto dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai. Meesh Baabu waxa uu ku guuleystay abaalmarintiisii labaad ee ah Best Actor Telugu Cinema. Meesh Baabu waxa uu ku xujiyey filimkiisii Athidi oo uu qarash gareeyey ahaa walaalkiis Ramesh. Athidi waxa uu noqday filim guul weyn keenay, waxaana lagu ammaanay qaab jilinkiisii. Meesh Baabu markii uu dhameeyey Athidi waxa uu hakad geliyey sameynta filimada, waxaana wuxuu haddana saxiixay sameynta filimkiisii Khaliiji, balse filimkaas muddo badan ayuu dib u dhacay. Waxaana dib u dhaca keenay geerida ku timid ayeydiis iyo sidoodiis Krishna oo ah aabaha dhalay Meesh Baabu. Waxa uu yiri, waxaan cabsi ka qabaa mustaqbalka wiilkayga maadaama uu filimkiisii dib u dhacay. Markii la sii daayay filimkii Khaliiji waxa uu noqday mid guul daraystay. 2011kii wuxuu Meesh Baabu la yimid filimkiisii Dookuudu, filimkaasi oo qayb ka mid ah laga soo minguuriyey filimkii reer Germany ee Goodbye Lenin. Filimkaasi guulo waaweyn ayuu keenay, waxa uuna ku guuleystay abaalmarina dhowra. Meesh Baabu waxa uu la yimid filimkiisii Businessman oo ay la watay Kajal Agarwal. Businessman waxa uu noqday filimkii ugu lacagta badnaa sanadkaasi ee Telugu Cinema Films, waxa uu u tartamay Best Actor. Intaas kadib waxa uu kusoo biiray aktarada ugu mushaarka badan Telugu Cinema, waxaana ka sarreeya xagga mushaarka lagu sameeyo filimada aktarka qura, waana aktarka loo yaqaano oo rugcadaaga ee Rajna Kanti. Asaga ayaa kaalinta labaad ku jira. Meesh Baabu waxa uu la yimid filimkiisii Satyam Feketru Seramala Jetu, waxa uu filimka noqday
كي اوغو فيلم كي اوغو اكترادة بدنا مدقاري ساشان يلا باعتان سنو إيه لغو سمية تلغو سينما انتستري وحا او نغضي فيلم كي اوغو دخليك بدنا مهيش بابو وحا او كوغو ليستي بيستي تلغو اكتر وحا او نغضي فيلم كي سدحات إيه او سمية مهيش بابو او قول وين فكينا او وليبا مسانا حريرة مهيش بابو وحو لغو كوني افري طوان كي سمية لبا فيلم او كلا اها نينو كادين إيه فيلم كي سي اغادو لبدا فيلم منا دعد حال ايوها منا فلوب ايو نغضي مهيش بابو انتو او كوكو جري سمينتا فيلم كي سي فامسي او دو بستي سفسو عطي دل كاسي استراليا وحا جعيل اي وداغين اتري شدي فيلم كاسي ايه نمراتا شروتكار وحا اي ودا سعودين مدى افر سنة وحين او قدن بينتي قو آن سدين اني ازقور سدان وحانا كريشنا لو قان ايي اني اقبلان قوركا طبان كيفي براي لابدو كوني يشانتي ايي كو اغال قلين ماريو توتيل مقالة ذا منباي حلي اي كو قد جرين سمينتا فيلم كي اثادو لما ناها وحا نولوشو دو كسو كوردي ويل سدنيو كودي اغوستو labada kun iyo lixdii waxa uu wiilkaasi ku dhashay Global Hospital ee magaalada Hyderabad. Wiilka waxaa loo bixiyay Gotham Krishna. Waxa uu ahaa ilma dhicisa. Dhalashadiisii waxay ahayd mid adag. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalay kadibna waa uu fiicnaaday. Waxay haddana Namrata Sharadkar ku xujisay gabar, waxaana gabadha loo bixiyay Sitara. Arrintu waxa ay timid kadib markii minka Namrata Shirodkar lagu sameeyay talaal lagu kordhinayay awooddiisa xagga gudaha ah. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa taariikhdii aadka iyo aadka u sarreysa xagga jilinka ee uu sameeyay Mahesh Babu oo ka tirsan Telugu Cinema Industry. Daawadayaal, halka aad inagala socotaan waa Saxaafi Filmis. Haddaynu annagu isku duuban oo abaha saxafi ana waxaanu idin kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo, waxaana inoo balana inaanu hawada ku kulanno waqtigan waqtigiisa. Inta ka horeysa waxaad subscribe tiraahdaan Saxafi Filmis. Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiiso leh.